بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الكسو دوادا برنامج كني برنامج شديني تحناها اتكال سعوتين ايرو تي في و انتا بادان انوكو قادا دقنو اموراها كجري جري لولكا عرغيدك كولكا لغاها ديو تاريقها يسويالكا ومدا هلكا الهيكو غالا ديالي وحان كلوكا مرنين ايرو تي في و انتا بادان كهدلنا سويالكا يسوكو جريو قلوفيادا عولا ديد نفبحا يو amuraha baaxa daga siyaasadeed oo iyaguna la halmaalo isla bulshooyinka ku dhaqan dagaalka aynu ka hadlayno. Waqtigii aynu ugu talagalnay barnaamijka inaan bilowno waxa ay 6 iyo barka saacadda UK, balse waqti sababo jira awadood ayaan horey waan u soo dhignay. Intaa kadib mar labaad waxaan idin leeyahay milay kasto iyo xilli kasto idin tahay meel kasto aad dunida dacaladeed ka joogtaan, ku soo dhawaada mar dambe mar kale iyo Aero TV iyo barnaamijkeenii aad sugeyseen ee aanu magac darnay Sooyaal iyo Sinji. Sooyaal iyo Sinji waxaynu ku soo qaadan doonaa doorkan xubin aanu magac darnay dagaal doorsoonka saddex deegaan oo dagaal doorsoomay ama uu ku dhacay cararog ama dhulrag uu ku dhacay. Dabadeedna taariikhdoodii iyo waayuhoogii iyo waqtigoogii ay isla malmaleen ama isla beddeleen waqtiyada faraha badan ee isugu jira qarniyada iyo qarniyada kala gedisnaa. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa silsilad ama qubana wiyaal aanu kaga hadli doono amuurahaasi ka taagnaa dhulkaasi. Saddexda dagaal waxay kala yihiin dhulkii loo yaqaano dhulkii ilaahyada oo maanta dhaca gobollada waqooyi bari, sanaag, waqooyi galbeed iyo awdal, oo ayna ka marneen dhulka gubanka ee xeebaha iyo dhulka loo yaqaano oogada ee buuraleyda. Waxaa kaloo soo geli doona gobolka la yaado Nugaal iyo qaybo ka mid a gobollada dhexe. Qaybtiisa labaad barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa dhulka aan ugu magac darnay dhulkii guluufyada ama dhulkii colaadaha. Waa dhulka loo yaqaano gabal ama galbeed. Dhulkaasi waxaa ka dhacay 800 oo sano oo isku xigto guluufyo colaadeed oo amnaac iyo dhiigbax badan halkaasi ka jireen, colaado lagu riiqmay abaaro iyo waxaa ka xanuuno fara badan oo markii dambe loo caalwaayay sababeena in bulsho badan oo Soomaaliyeed ay dagaal doorsoonto, ayna ragunto, ayna dhalan ragunto. Waxaa kaloo ka hadli doonaa qayb kale oo ugu magac darnay dhulkii Tabaca iyo Taranka oo ah dhulka loo yaqaano Dooy iyo Kafar ama Dooy iyo Kafar oo dhulka hoose ee Koonfurta ah. Sababtan ugu soo qaadanay ama magaca martabeedka aan u siinay dhulkii Tabaca iyo Taranka, Koonfurta waxay qayb ka ahayd dhulalkii markii nafwaagii ama dagaaladii ama guluufyada colaadeed ee ka dhacay dhulka aynu ka hadalnay ee gabal, dhulkii lagu fiday oo Tabac iyo Taran badan uu ka dhacay oo dad badan oo Soomaaliyeed ay dib u tanaadeen ayna heleen nolol aad u qurux badan oo aanan colaado badan iyo abaaro badan iyo xanuuno badan aan lahayn. Saddexda qaybood ayay isugu jiri doonaa barnaamijkeena aan ugu magac darnay Sooyaal iyo Sinji. Araarta barnaamijkayga inta aanu barnaamijku gelin waxaan ku araaranayaa doodaha aysan silsiladoodin la silsiladahooga aan la caabin karin waa kuwa ku qatoma Sinji iyo Sooyaal, waana magaca martabeedka barnaamijkeena. Intaa kadib waxaa jirta ama waxaa jira kolka aad wax raadinayso waa inay jiraan oo inay wax kaa maqan yihiin. Mooradaada haddii xoolahaaga kugu dhan yihiin waxaa jirta inaysan markaasi dadnimadaada ama damiirkaada ku siinin inaad baadi goob noqoto, sababtoo mooradaadi way ku buuxdaa. Laakiin mar walba oo mooradaadi wax ka maqan yihiin waa inaad baadi goobto. Baada goobka aad ku jirtidna waa inaad laba arrimood aad mar walba maskaxda iyo maanka ku hayso. Labada arrimood oo ah inaad qab leedahay iyo kalsooni. Qabku ma aha kii kibirka, waa qabka ku siinaya ama ku tusayo inaad tahay qofkii xaqlaha ahaa ama qofkii yadlaha ahaa waxaan ka maqan uu raadinayo. Qabku waxa uu kaa ilaaliyaa waxaad leedahay inuu qof kale kugu qabsado. Sida maanta in badan oo dagaalka dhulkeenna ka jirta ama dhalinyarteenna uu isirwalaaca ku dhacay haysata waxaa qayb ka ah in iyagoo wax raadinayo haddana waa qabkii ka maqan yahay. Sababto waa habartii tiraahdaba Soomaalida aday naga soo jeedaa qalinkii ku duugayaan waxaan arkaysaa iyagoo ka doodayo waqti badan ku luminayo. Marka aad wax raadinayso ee taariikhdaadii dhaqankaadii hiddahaaga aad dib u raadinayso waa inaad qab leedahay oodna ogtahay waxaan adiga inaad leedahay. Kalsooniduna waa midda kuu furayso ama eebba furkaaga dhigayso waxaan aad raadkooda hayso ama raadraacaan aad ku taagan tahay inaad iyadana ka mari dhalin doonto. Intaa haddaan kaga gudbo aanu u gudagalo barnaamijkeena Sooyaal iyo Sinji oo noogu magac darnay maanta inaan halkan kaga soo mar idin kaga soo tabino. Dhulka
loo bixiyay dhulkii eebbayaasha ama dhulkii ilaahyada waxa weeyaan waxaa lagu tilmaamaa marka aada raadraac taariikhda iyo eegayso meeshii ugu badneed ee asnaamtii ugu badneed adduunka lagu sameeyey laguna yagleelay kadibna laga dhoofiyey waa dhulka aan ka hadlayo aan horey uga soo hadnay goboladaasi maanta goboladaasi qaabo magac gooni ah ayaa loogu yeedhaa laakiin magaca ay wadaagi jireen magacaasu ahaa wuxuuna ahaa dhul barakaysan oo caalamka oo dhan looga soo hijroodo oo caalamka oo dhan ay ka hibaystaan oo caalamka oo dhan loo soo diro nin kasta oo boqor noqonayo tusaale ahaan dadkii faraaciinta oo kale markaanu ka hadlayno 242-ka nin ee soo maray ee magaca faraaciin qaatay nin waliba intii waddankeenna ku nooleed maahan markii ay gudbeen ay Egypt meesha maanta loo yaqaano u gudbeen nin walba marka la boqrayo dhulkaasi ilaahyada ayaa lo dib loogu soo celin jiray lagu caano shubi jiray boqorka iyo dhaclahana waxaa laga siin jiray dhulkeennaas aan u bixinay ama loo bixiyay dhulkii ilaahyada boqorka iyo dhaclaha marka la siiyo oo uu buuxsamo uu taabagalo ee loogu duceeyo dhulkaasi ayuu markaasi noqon jiray hogaamiyaha dadka markaa jira ama boqorkooda dibna wuxuu u aadi jiray dhulka uu ka yimid haddaba waxaan soo qaadanaynaa dhowr sanam oo aan inta waqti aan haysano kow waxaan maanta soo qaadan doonaa sanamka loo yaqaana baal ama baal sanamka baal waxa uu ku xardhan yahay meelo badan oo caalamka ah waxaa kale oo uu ku jiraa erey bixin badan oo dhex ceyaagta afkeenna hodanka ah ee ilaahay na siiyey baal marka qofka uu yahay iyo wuxuu ahaa iyo wixii laga aaminsanaa ayaan soo qorayaa kadibna waxaan innaga soomaali ahaan ka aaminsanayn iyo erey bixinta uu afkeenna hodanka kaga jiro iyo deegaanada ayaan iyadana ku xijin doonaa baal waxaa laga aaminsanaa inuu ahaa eebbaha keena ama abuura dhalmada waxa la yidhaahdo waxaa kaloo laga aaminsanaa inuu ahaa kan isku soo duwa ama unka hawada waxaa kaloo laga aaminsanaa inuu ahaa kan lisa roobka waxaa laga aaminsanaa kale kan sidoo kale dabaylaha hadba dhan iyo dhan walba u dullaamiya sidoo kale waxaa laga aaminsanaa inuu ahaa eebbaha ilayska ama nuurka ama waxa loo yaqaana kaaha abuura waxaa kaloo sidoo kale laga aaminsanaa inuu ahaa eebbaha xilliyada yacni xilliyada aynu tirsano gu' iyo deer iyo jiilaal iyo ku noocaas oo kale inuu ahaa sidoo kale waxaa laga aaminsanaa inuu ahaa eebbaha dagaalka sidoo kale waxaa laga aaminsanaa inuu ahaa eebbaha guulaha iyo sahminta marka la sahminayo meel walba oo dunida la aadayo dadkii markaa wada caabudayay ee aaminsanaa intaasoo sifo ayay ka aaminsanaay inuu baal uu awooddeeda uu lahaa xaggee ayuu ku aasan yahay maanta oo baal ugu dambeysay rag iyo ruux halka uu la dhigay amaba laga helay yacnii aathaartiisi meesha uu ku aasan yahay maanta ama laga helay aathaartiisi waxaa loo yaqaanaa ugaraad ama ugaarato waxay ku taallaa waa xeeb ku taalla dalka syriya oo dhinaca mediterraneanka kulaalaysa ugaarata la yihahdaa ama ugaaraad waxaa la aaminsan yahay inuu la jaal yahay oo isku meel ay ahaayeen isku meelnayla iminka yihiin oo aathaartooda yacnii laga daawasho tagaa meesha loo yaqaano kaynaan ee marka dambe isu beddeshay kancaan ogsaanaada magaca kaynaan waa magac aada u fac weyn oo fil weyn oo jiray oo dad badanna ay isticmaali jireen laakiin markii dambe markii ay xoogaysteen afafkii hebrowga iyo carabigu waxaa dhacay erey bixin badan in la carabeeyey erey bixin kaloo badanna in afkii hebrowga laga dhigay marka barabixin ayaa lagu sameeyey afafkii ama luuqadihii guunka ahaa ee markaa jiray kaynaan waxaa laga dhigay kancaan haddaad doonaysaan ama qofka uu doonayana raadraac badan ayuu ku samayn karaa deegaanka marka ugaarato ama ugraad weeyaan meesha aathaarta sanamkii baal laga helay oo kancaan la jaal ah waxaa la aaminsan yahay kan baal inuu galay dagaalo fara badan oo uu waayo dadka asnaamta caabudi jiray xilligaasi hadday aaminsanaayeen sanamku inuu wax qabto ama wax uu taro waa inay aamini karaan dadka iyaga markaad raatraaca samaynayso inuu dhiman karo waxna dili karo la dili karaayana waxay aaminsan yihiin marka inuu la dagaalamay asnaamtan soo socdo oo iyagana mar kale aan ka warrami doono asnaamtan marka dagaalka badan la galo waxaa ka mid ah sanam la yihahda giire giire waa af soomaali sanam la yihahda garre isaguna waa af soomaali sanam kale oo la yihahda yamyam oo isna soomaali ah sanam kale oo la yihahdo mooto oo isaguna isla soomaali ah intaasoo sanam ayuu dagaalo la galay oo uu ka guulaystay isaga laakiin marka dambe waxaa malgay oo dilay
أو بوسكي سيغالي سنم لي راهدو سنم لي راهدو هندت سيدات كاركي سن مجانا هندت وتجانا سواما هندتي دوما وقف كان وي هندتي هندتي دو حويان وقول افتنكا اما بولو حفتدا اما بوتدا يا وابسي وحلو يقانو ايالي هذا هندت بال مكا وحد دليبي لي هين المدى وحن خرتي هندت سنم لي راهدات دليب هندت نواب صومالي انت مركان كاسي قدمنو وحين اوسي قلينا داد يوغا مركا بال ودا لها ودا امنسنا داد كي احايين انناغا دولكي نوان او امان دونا لكن داد يوغا كلا اي نوغو حريب سنا عالمك كلا ايان ربايين صوخرو عالمك بريغا اتشري ما عالمك ما انتا فيداي ميلو با اده داد يوغا سي وداد يوغا لسكوي رادو داد كا لو يقانو داد كا كو حدلا لوغا دا ساميين تا داد كا كو حدلا gaar ahaan kuwa degan waqooyi galbeed dadka saamiyinta la yiraahdo ama simitiga ku aftirsada ila dadku waa xaam bin nuux iyo yasaam bin nuux dadka dunida maanta ku nool labadaasi xoogooda ka soo tafirmeen dadka marka waqooyi galbeed ee simitiga la isku yiraahdana waxaa ka mid ah kuwan soo socdo luuqadahooga iyo dad ahaan labadaba waan soo sheegaynaa dadka loo yaqaano ugaratic ugaratic waa hadaayo waan soo ka soo hadalnay waa ugarat ama waa ugarato meesha magaceeda dadka degana ayaa leeyahay ugaraat inta sanama kale lahayeen iyo qaabkii u noolaayeen marka la ka hadli doonaa ugaraatiga dadka ku hadla amaba ah dadka loo yaqaan fonoshiinta fonoshiinta waa falastiin dadka maanta loo yaqaan ee la qaybsaday ee la kala irdheystay ayaa leeyahay fonoshiin loo jira dadka loo yaqaan ama ku hadla hebrewga oo jewishka dadka loo yaqaan amorait iyagana amoraitku marka iyagana waxa ka tafirmay oo ka tirsan dad yoog liyaado maris iyo dadki leeda babylon iyo alalas ama alalah u fiirso maris beelo dhanood beel soomaalida maris liyaa jirta maanta gobolka awdal degan alalas na waad garanaysaa waa mashxarada dad yoogaas marka waxay ka tafirmeen amoraitka dadka la isku yiraahdo babylon na waad garanaysaana waa dadkii dee ciraaq deganaayey dee elbaxnimooyinkii adduunyada markii asiiriya laga yimaado dadka lagu soo hirtay ka mid yihiin oo wadada aad u facweyn inta markaan kaga sii gudubno waxaa kaloo soo raaciyo dadka loo yaqaano aramic iyagana la isku yirahdo duud guud ahaan dadka aramic la isku yirahdo ee degan ciraaq syria libnaan israel jordan falastiin iyo mataqaanaa bariga dhulkan jasiiradda carabta kuweit iyo nawaaxigeeda dadka degan intaasoo dad umadeed oo xadaariyiin ah ayuu ka dhexeeyey sanamka baal la yiraahdo intaa markaan kaga sii gudubno haddana waxaan u geli doonaa micno ahaan dadka qaar say u yaqaanaan haddaan soo qaato luuqadda afka ahmaariga oo kale ee de ethoobiya lagaga hadlo baal baal waxay u yaqaanaan ninka the husband ayaa ah baal yesu baalnay yeynay baalnay ayay yidhaahdaan markani waa baal waxay u yaqaanaan ninka dad yooga markaa aan ka soo hadlay ee faraha badnaa ee dusha ku xusnaana iyagana magaca baal markay qeexayaan waxay ku qeexayeen ama inuu yahay master oo kii wax lahaa wax lehe kii wax lahaa ayay ku qiimeynayaan halkan qolo waxay leedahay waxa weeye waa nin ama waa husband intaa kadib waxaan usii gudagelaynaa markaa qaybihii inaga sii quseeyey innaga ka soomaali ahaan waxa aynu baal ka aaminsanayn ama waxa uu baal ahaa ereyada marka aynu baal u isticmaalno ayaan iyadana doonaya insha allah inuu isdultaago si waqtiga wax yar aan marti aan uga faydisano ereyada waxaa ka mid ah erey aada guun u ah oo cajaayib oo dadka soomaaliyeed ilaa maalinka maantaan ay ku dhaataan ereyga waxaa ka mid ah wax loo yaqaano uur kubaalle uur kubaalle waxaa la aaminsan yahay qofka isagoo waxba ogeyn ama aanan dee dhiiraneyn ama aanan joogin maankiisa haddaad si kelis ku taawar waxay waxa maxaad u samaysa ama maxaad sidaa u tiri wuxuu ku oranayaa war anigu niyow waxay waxaa ma samey mana ogi sababtoo anigu ma orku baallaan ah orku baalla marka waxa weeyaan qofku baal uurka kaga jiro ayaa wax walba ogaan kara marka uurku baalla aniga maahi uurku baalle marka iyo ma baal qiimaha u ka lahaa dhulkeenna ayaan iyadana tusayaa suugaanta sida u cabirto waxaad ogaataan afkeenna guunka ah iyo suugaanta waa meelaha bu'da ilbaxnimadeenna ama nolosheenna halka ay salka u ah
suugaanta qaybka ah iyo afkeena marka waa wax aan ka qaadin dhaqaale badan inaad geliso laakiin afkaaga haddii adigoo aanan kan baruurin ama aan kada loobin haddii salmugi u fariisato oo afka ilaahay ku sii hodanka aad dib u milicsato wax badan ayaad ka ogaanaysaa suugaanta aan soo horno waxaa jirto suugaan howleed oranaysa ama hees howleed hobalayohede waa maxay marka baal baa lala hadlayaa baal baa waxaa leeyahay hobalow heede baalkii waxaa leeyahay waxaan adaa iska leh hadiyadda adaa iska leh hobalayohede marka waa inta kala raacinayaa shalay iyo maantaba waaye hobalayohede gesinkan adiga le hobalayohed dafutan adiga le hobalayohed baal baa loo heesayo ninka heesayo ee baal u heesayo horena waa nooga hadalna waxaa la yidhahdaa baalcad waa nin baalcad baa la yidhahdaa tinta ayaa waxaa ugu jira baal dheer dadka wuu ka siiq fiican yahay wuu ka cod wanaagsan yahay wuu ka qurux badan yahay waa ninka keliya baal u heeso marka wax la siinayo heestaa qaado kolka baal markaa uu sidaa yahay waxaa kale haddana ku aanu soo qaadanaynaa waxaa loo yaqaano balanbaalis xasharaadka loo yaqaano balanbaalis waa maxay waa balan baalis waxaa weeye waxaa la aaminsan yahay inay ahayd ayaanka baal tan wax u keenta ee inta dhulka ka qaada isagoo uu sare jooga sare ugu geysa waa balan baal lis balanbaalis baa layidhaha marka balanbaalistu waxay ahayd xasharaad la qiimeeyo oo bulshada agteeda qiimo weyn ka leh waxaa kale oo jira waxa loo yaqaano hees kale intaan heesta u gelin ereydan dhan aan dhammaysto waxaa jira weed la yidhaahdo yabaal hebel wuu yabaalay ama waan ka yabaalay waa maxay yaa baal waxaa weeyaan waa dhegaysi waa dhegayste dadka markaa kasoo xigta ee u qidmeeya baal ayaa ah yaa baal marka baal ayaa waxaani loo qidmeynayaa qaal baal baa iska leh haddii markaa baal uu arrintan diido oo uu kasoo jeesto oo uu yidhahdo waxba kama soconayaan arrintaas waa yaa baal marka waynu ka yabaalnay dabadeedna waxaan go'aansannay haddaan xeer beegtidinahay inaan yaa baal loo geynin arrinkan maadaama uu diiday marka waa yabaal waynu ka yabaalnay weeyaan ilaa maalinka maantana waa la isticmaalaa waxaa jiro wax la yidhaahdo waxaan kaloon iyadana aan ka hadli doonaa insha allah oo jirta heestan waxaan umaleynayaa waxaa qaada ninka la yidhaahdo sharif bastow ninka la yidhahda qaadan umaleynaya maraan googolka ka eegayay heestan waxay leedahay hobal hilowlow boga iyo beerka ayaa i daloola hobahilowlow oo boga iyo beerka i daloola baal baa marka waxa weeyaan waa yuasho waxaa loo yu-anayaa oo loo gardhiganayaa oo loo sheegayaa inuu dhib jiro waa baal hobaal hilowlow waa maxay hilow waa maxay hilow waxa weeya waa hilow waa u xiisid usoo bandhigid baaloo waxaan kuu soo bandhigaynaa annagoo oo kuu hilownay in uu hebel ama heblaayo uu boga iyo beerka uu daloolo dabadeedna waxaan u baahannahay inaad fayo dhowrto ood baxnaaniso hobahilowlow oo boga iyo beerkay daloolaa warna iimahaysid marka dambe waxaa loo bedelay jacayl baa laga dhigay warna iimahaysi ee muxuubayso maciine muxuubadan soo maciineyso ereyga muxubo yani maadaama inka dumarka soomaaliyeed loo bixiyo erey ahaan halkaa wuxuu ka taagnaan inaan dib baan ka micneynaynaa baal marka maadaama uu sidaa yahay oo wax badan oo ereyo badan halkaan ku hayno oo dee waqtigaa naga dhacayo haddaan caawa dhan duur taagnaano ayaa jiro kolka baal arrintiisa intaasaynu kusoo afmeeraynaa waxaynu u gedgeli doonaa sanamka loo yaqaano bas
bis ama bas waxaan naga xusuusinaa bulshada Soomaaliyeed xaqiiqdii naga dheehata barnaamijyadeenan ama halkaan nagala socoto wixii tala iyo tusaale ah mar walba waxay noogu soo gudbi karaan irotv@gmail.com wixii tala iyo tusaale haysaan dadku wax loo baahan yahay contribution-ku ay qayb ka noqdaan. Waxaan aad u bogaadinayaa saaxiibkeenna ka yiraahdo Cabdiqani inaan ashkir oo isaga laftiisa aa nin dagal baara ah ama afka Soomaaliga baara ereyo qaarkood ama waxyaabo qaarkood uu ii sheegay oo dhulka uu ka yimid oo deegaanka ka yimid laga isticmaalo. Iyadan insha allah waan soo bandhigi doonaa. Bas anu yaan u gelayna marka waxaad ogaataan shantii sanam ee ugu weyneed iyagu mar ban goonu dhigan laakiin maanta waxaan rabaa inaan in yar dhulkaxaadin ku sameeyo. Shantii sanam ee ugu weyneed ee masarta maanta la geeyey ee laga qaaday dhulkii ilaahyada ee dhulkeenna ah waxaa ka mid ah waa Nafdays iyo Bas iyo Wad iyo Seed iyo Huruuse iyo Isir. Shantaas sanam hadda ka horna waan ka hadlay barnaamij baan hore uga hadlay, laakiin mid walba wuxuu u baahan yahay in la isdul taago oo waqtigu ahaa iyo qaabku ahaa iyadana aynu ka hadalno iyo muuqaalku lahaa xayawaanku siduu ugu ekaa, ma cir joog buu ahaa, ma dhul joog buu ahaa, ma bad joog buu ahaa, xaguu ku noolaa, muxuu asa ka samaysaa, inaan mid walba ka wada hadalno. Marka Bas ayaan imika eegaynaa oon isdul taagaynaa. Bas marka waxaa la aaminsanaa sida caadada ah inuu mar walba inuu ahaa nafqaade inuu ahaaba la aaminsanaa, yacni nafqaade waxaan ka wadaa malakumuut oo kale. Nafdays iyo Bas marka way isa sugayeen. Nafdays wuxuu ahaa naf jiide, ninka nafta kasoo jiida dadka ayaa la aaminsanaa inuu ahaa. Dabadeedna Bas oo nafqaade ah oo malakumuud ah oo arwaaxdii la wareego ayaa la aaminsanaa. Marka Nafdays waa af Soomaali mug oonan sidiisa isbedelin, Basna waa af Soomaali asagana aan isbedelin oo biyo ismarin. Marka Bas haddaad eegto erey bixinta Bas loo sameeyey waxaa ka mid a kuwan soo socda. Kow, Bas marka la leeyahay hebel niyo muuna bukine magaari baa jiiray, macirku kasoo dhaxay baa dameer baa haraatiyey, maye waxaa la oranaya niyo ninkii hebel ahaa niyo Bas buu u dhintay ama Bas baa dilay. Marka waa inaan isweydiino Baska wax dilay waa ayo, muxuu yahay Baskaasi wax dilaya? Marka dadkeennii hore dee way yaqaaneen kan wax dilaya, yacni waxaan waxa weeyaan yacni dadku siyaabo badanoo waxaa jiray wax u cabiri jireen, laakiin imika innaga waxaa nagu soo gaadhay ereygii iyo magacii waan sidanaa, laakiin micno ahaan iyo qara ahaan iyo qiimo ahaan ma garanayno. Hebel Bas baa dilin baa lagu oranayaa, intaas laga harayaa. Bas marka isaga laftiisa meelo badan ayaa markaa ayaa lagu xusay oo ay ka mid tahay kuwan soo socda. Raatraac marka aan sameeyey waxaan iyadana aan ka helay arrin cajaayibo iyadana isla Baska kutonta oo annaguna ilaa maalinka maanta isticmaalno. Arrintaa waxaa ka mid ah kelmadda tiraada basaas, bas aas. Marka raatraac badan marka aan sameeyey bas aas waxay noqotay iminka basaas waxaan u naqaanaa qofka jaajuuska ah ama wax soo dhegadhegeeya ee dadka dee dowladaha u shaqeeya ama nidaamku doona ku jira basaaska ah. Marka waxaan soo ogaaday inuu yahay bas aas inuu ahaa kuwii Bas dilay sanamkii Bas. Ilaa waxaa weeye junuudaa jira asnaamta markii la leeyahy waa la dilay, dadka waxaa laga dhaadhicin jiray inay wax xoog badan oo cajaayib ah ay wax dilaan oo junuudo ah. Marka junuuddii Bas dishay ayaa la oran jiray bas aas, waa kuwii Bas inta dilay haddana aasay. Marka ereygu wuxuu noqday erey argagax leh oo marka la arko junuudaha qaar ama dabaylaha qaar ama maluugta marka xidigaha qaar la akhriyo waxaa la oran jiray waa xilligii bas aas uu yimanayo waxbuu doonaya inuu qaado oo dilo. Marka waa laga baqan jiray, marka waa xawey wax laga baqdo oo laga argagaxayo ahaydo waa basaasin ama waa basaas ayaa la oran jiray. Dabadeedna waxaa la aaminsan yahay basaas inay dileen qoladaasi oo ay dileen Bas inay iyasaas kuwaas ku dileen. Waxaa kale oo iyadana jirta kelmad iyadana cajaayiba oo oranaysa bisle, magac Soomaali weeyaan oo raggaa loo bixiyaa bisle, waxaa loo bixiyaa ragga timaha jilicsan oo timaha sheexaysta oo cajaayibka leh ayaa loo bixiyaa bisle. Marka iyadana marka waxaan raadinayay waxaan ku helay inuu ahaa u qidmeeyihii Bas. Bis saddexda ereyba waa la isticmaalayay. Bisle marka waa u qidmeeyihii, waa xaakim ama waa wasiirkii baal u qidmeynaya ee codka iyo aragtida iyo dadnimada gaarsiinayay waxna kasoo qaadayay. Bisle waa kii marka la noolaa
بس وكيلا نولا أما بس وكيلا نولا طبعا ده حلو جدا إنك هسوى بس له وحوى هم مركن نين دير أو رن أو حوك بدن أو قروح بدن أو هي بدلة أو لقدم بيو أو تما هسي عجائب أو سمستو حوكي أما مرصدة أما روابا مرصدة طبعا ده بس له اللي ورجري ما عندك إلا ما عندك ما أنت أنا أريج مجا بس له دوان استعملنا أو رجع ده سنا شيء تما هتشل عشان دير أو رن يلا بيا بس له أو وات وقرنا سحب البس له يحب المحب بس له يو أيه بدن waxaa kale oo markaa jira sida uu inaga aan soo arbaabay saaxiibkay Cabdiqani uu ii sheegay waan ku arkay kulli baaristu dadkan bay u furantay inay wax baaraan yaani ereyga in marna bas loo isticmaalo marna bas loo isticmaalo marna bas loo isticmaalo marna bas loo isticmaalo waxay ku xiran tahay luqadaha kala ergeysiga luqadaha luqaduhu ama afafku way kala ergeystaan afka ama luqada ama kalmadaha haduu Greek yahay afki markuu ergeysto ereygi af Greek ayuu ugu dhawaaqayaa haduu Carabi yahay Carabi ugu dhawaaqay haduu Hebrew yahay Hebrew ugu dhawaaqay Phoenician haduu yahay sidoo kale marka in magac hal shay u intaas magac yeesho waxa uu sabab ah afafka kala gedisan iyo dhawaaqa Carabka ummadaas ay ku hadlayso ayaa bedelaya marka intaas uu macnaheedu u sameynayo inta kadib waxa kale oo iyadana aynu doonina in aan wanaag ku soo saqeyno waqtiga gabagabada barnaamijkeena inaan iyadana aynu isdul tagno sanamkan kale oo asaga laftiisa u baahan inaan aad u duuxno oo wax badan oo isagana iga soo baxay oo halka ku soo dhameyn kareenin hadda korna aan qayb ka mid ah isdul taagay sanamka waa sanamkii liyaada Horuse oo marna or noqonayo Horus marna noqonayo Horus noqonayo yani Greek oo kale Horus iyo ka dhigeen oo afkooga ayuu ku bedeleen laakiin af Soomaaliga saxda ah Horuse ayuu ahaa Horuse waa magac Soomaali dhab ah oo laga la baxay qaar ahaan gobolada Qooyi Bari tusaale ahaan Nugaal oo kale iyo dhulkaasi goboladaasi ayaa inta badan laga la baxaa Sanaag qayb ka mid ah gobolada dhexe Horuse marka iyaduna waxa weeye asa hor u sheegay waxa jira wax xanuun la oran jiray geed Sarawak bay geed sara la oran jiray xanuunka geed sara la oran jiray marka waxa la aaminsanaa xanuunka geed saraha inuu dadka ka qaado shimbirka Horuska ahaa ee marka la aaminsanaa ee loo yaqaan aboodiga shimbir aboodi la jirjir ma garanayo inuu imanka Soomaaliya ka dabar go'ay ama uu jiro ila maanka maanta laakiin shimbir jiro ahaa oo leh moonada marka Horuska la aaminsan yahay ayuu ahaa marka shimbirka cidiyihiisa marka la guro amma uu dhinto oo lafihiisa la helo ayaa wuxuu dawo ka ahaa xanuunkaasi loo yaqaan geed sare marka shibirkaasina midabkaasi oo madowga ayuu lahaa Horusena waxa loo bixiyaa qofka madow ama wiilka markuu dhasho aadka uu madow marka iyadana contribution qof saaxiibkay u darsaday waan soo sheegi doonaa Horuse marka Horus ayuu noqday waxa kale oo isaguna uu isu bedelay Hodr meelaha qaar Hodr ayay leeyihiin oo wax ka dhigayaan diiba raasan sheegay qaaditaanka ay afafka kala qaadanayaan waxaaga adigu sibaad ugu dhawaaqaysi oo sibaad u lahay laakiin waxaaga marka la qaadanayo dadka kale si kale ugu dhawaaqayaan Horuse marka isaguna waxyaabo badan ajiib ayaan ku arkay waxa kale oo isoo baxay magac kale oo isla Horusahaasi ku laran oo islaamaanka maanta la isticmaalo iyo micnaha marka uu fadhiyay magaca waxa weeye magac oranayo Horuse Horuse iyadana waxaa la baxay ragga gobolada dhexe Bari Sanaag intan jeclaa deegaanas Gedo waa laga la baxay magaca Horuse Horuse marka wuxuu ahaa gasiinka ama agabka uu ku noolaa Horuse la siinayay cunayay ilaaliyaha ama ninka ka masuulka ah ayaa loo jiray Horuse Horuse ayaa ka wadaa Horuse loo jiray marka waa hantidii Horus ama Horus hantidii si weeyaan gasiinkaana marka wax loo jiray Horuse qofba marka masuulka ah oo loo gacan dhaafi jirin oo ilaaliya oo sidii laamaanka maanta madaxda deernimba cuntada ka dhadhamiya madaxda oo ilaaliya oo dhaqtar oo ho isu dhiga wax walba ninkaasi marka Horuse loo jiray kadib ereygu wuxuu isu bedelay gasiinkii loo huurinayay Horus loo hogeynayay hogeyn baa jirta wax la yiraahdo oo ah hilibka inta la qalo neefka god la qodo lagu rido dambaabro iyo balaayo inta lasugu listidko dusha laga saaro oo lida hogeyn
ولو هوريني مكة راشين كان وحلو هوريني يهورس باس كلها وحنا نقضي هورش وراشين كي هورس ويانو ولو هوريني طب لأن مجا هورش وسوبة دلي طب لأن لا مان كمان تمجا على السلام مكة مجا عدنا حتى ندوا بدبو وقته وحبضن وعجائب كده حريصة وحا كلام مكة هنا كان صاحب كيس مكة لام كسوع على القبصة وانا مهم كدر بيش يقف كنا تشكته وين يرجل يقف البنو تاي وحو قرانا يونو الدكتور وصوب النيرو يعني صاحبك انا اشكر وحو ليه هي ديغانكا كيميد قفك مدو مركو دشو المها يار مدو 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 ات مدو مركو دشو وحا لا مسنا انو هروس اما هروس او عرونيو مركا انت لا بنبخو ايا خولو لو قلي جيريو ولا حلول جيرو هروسو رالي هو وان كحنahay طب ده انما تقانا مركا دنبه يعني الماء عاد بعد لنا واوح له من السنوات هذا وهذا جتن وحن وسواح هذا سيدا دبا نولها إلى هي أبوري وحكو جلاد يالي البحنمو يسكو يسكو معريان البحنم هذا سي وحكو فاس لرن وحل إلى هذا الدلقات يسمر سي أو أجا حرات دت كاسي ترن ترن دتكو ما سمينا يا هدينا الدلقاتن ويسو الدلقاتن لوك الصحراء هاي دقيهين لوك البرف هاي دقيهين dulka kaymaha iyo wada biyaha ay degan yihiin u dul qaadan dadka taran kama hadrayo marka waa ihaaneen ilaahay waa dadkiisa wuxuu ku ihaaneeyay qolo walba halkay joogto inay ku nagaato oo ku samirto dabadeedna tarankooda uu sidaa ku baxo amalkooda la mariyo marka dadkaasi waxay aaminsanaayeen ilmaha yar ee madowga dhashay horus oo banaanka joogay inuu careysan yahay dabadeedna marka inta weey xoolo oo qalal iyo hadal dib laga duceysto ayaa jirta way badan yihiin barnaamijka iyo soo koobaya wax badan baan ka dhaxsaaraya waxaan ku soo afmeeraya qaybahan dambe wayada ayada ah isla waaga ayada ah oo aan dib u dhiganayo waxa la oran jiray waagii dambe ee waaqcaabudka lahaa waaqcaabudka waagii dambe lahaa ee waaq la caabuday waxa la isku habaari jiray waxa la oran jiray waaqaad hoogta ay qofku lagu habaari jiray waaqaad hoogta ayaa la oran jiray oo waa taad waaqdu ku xawaaro aad hoog iyo balanbal kugu dhaco ayaa la oran jiray markii dambe haddana ereygii wuu isbedelay markii dadku islaameen oo diintii qaateen oo dee nasiixadii iyo nuruuradii iyo wanaagii diinta ay heleen ereygii wuu isbedelay waaqaad hoogtaadii wuu isbedelay laakiin waaqaad hoogta weli wuu jiraa ilaa iminka maalinka maanta weli wuu jiraa waxaa kale oo jira oo isagana halkaan ku qoray oo marka la ka hadli doonaa waxa la yiraahdo sumad nidir oo sana sanam ahaa oo aad dadka soomaaliyeed u caabudu jireen sumad nidir mararka qaar iyadana marka la ishabaarayo waxa la oran jiray habaarku waa noor nooc waxaa jiro dadka qofka awood badan oo aadan waxba ka qaban karin kaa ciidan badan kaa agaasin badan oo aadan waxba aadan ka qaban karin laakiin waxay tahay yu asho inaad ka daba turto habaar waxaa markaa iyadana waaga la oran jiray ereyga ah nidar baa ku heli howlaha yagii baad qaaday dadka yagii baad laysay waadna barakacisay awood ma lihin laakiin nidar baa ku heli ayaa la oran jiray marka waa yuasho laga daba tuurayo qoladii wax qaaday mooro duugtay ama wax baabaysay nidar markaa sumad nidar isna wuxuu ahaa sanam la caabudo oo aad u awood badnaa markaas la aaminsanaa markalaanu ka hadlaynaa kadib nidar baa ku heli markii la islaamay iyaduna wuxuu noqday wacad alla ku qabay ayay iyaduna isu bedeshay markii dambe la islaamay oo dee dadkii muslimiin waxay isu bedeshay wacad alle ku qabay awal waxay ahayd nidar baa ku heli oo ku yacni waxa aad samaysay kaasoo celin markda waxay wacad alle ku qabay intaa ayaanu kusoo gunaanadeynaa barnaamijkeenii aan ugu magdarnay sooyaal iyo sinji oo aynu kaga hadli doono saddex arrimood oo aynu soo sheegnay oo mid ahaan aan iminka qayb ka mida ka hadalnay barnaamijyadeenna iro tv ka baxa qofkii uu dhaafo online ama dee uu facebook ugu dhaafo wuxuu dib uga milicsan karaa goobta iro tv youtube wixii tala iyo tusaale ah oo aad hayso oo aad isleedahay waxtar bay bulshada u leedahay waxaad nagu soo gudbin kartaa emailkeenna ah irotv@gmail.com ama abkade@hotmail.com intaa kadib waxaan idinkaga tegayaa oo idin leeyahay bulsho waliba waxay leedahay wax ay ku dhaadato ama ay ku faanto ummadaha caalamkan ku nool
sida ay soo agaasimaan ama ay uga badbaadaan wadaacadaha iyo waayaha ku xeeran waxa qayb ka mid ah in dadku ay dib u noqdaan oo ay eegaan dadnimadoodii iyo qofkay ahaayeen iyo wixii ay lahaayeen maganta aad u tahay dad yagu kale meelna ku geyn mayso waxaa jirta magan iyo martigashi dadkeenna soomaaliyeed waxay isu dhiibeen dadyo kale afkeenni guunka ahaa ayaa la beekhaamiyey oo la dhalan rogay oo la barxay oo badhna laga qaatay badhna laga tegay dabadeedna afaf kala ka soo dhex baxay afafka marka af soomaaliga barabixiyey ee sida weynka oga qayb qaatay inuu af soomaaliga deguugo oo afka ciidda gelay waxaa ka mid ah afka carabiga afka carabiga haddaad dib u eegto saan hore u sheegay afafku way kala ergeystaan afafku way kala ergeystaan carabigu wuxuu ka ergeystay afka soomaaliga ereya aada u tiro badan maadaama afka carabigu yahay af hodan ah haddana markaad isbarbar dhigto soomaaliga iyo carabigu marna ma soo gaari karo haddaad saasito carabigan wuxuu ku jiraa luuqadaha ugu awoodda badan marka dunida maanta laga hadlayo afafku markaa markay kala ergeysanayaan way isgumaystaan afafka meelaha ay iska gumaystaanna waxaa ka mid ah tirada oo kale af soomaaligu si kastoo la yeelay waa laga gumaysan kari waayey qaybta tirada afafka kale caalamka bal u fiirso yacnii dhibaatooyin badan ayaa tirooyinka ka taagan af soomaaligu waxaa afka keliya ee hore tirada weyn lasoo hormarin karo tirada yarna gadaal loo dhigi karo ama ta yar horey loo marin karo sida 1 iyo 10 iyo 10 iyo 1 afafka adduunku ma laha af soomaaligu waa af guun ah oo xoog badan meelo badan waa laga barabixiyey meelo badan waa laga barxay waxaana u sabab ah adeegsiga afka oo aan la adeegsan waxaa jira 10 afdile 10 xanuun oo afka ku dhacaa jira 10 xanuun waxaa qayb ka mid ah inaan la adeegsan afka afka haddaan la adeegsan wuu hagaasaa markuu hagaasana weyd buu noqdaa weyd markuu noqdana dee waa khalaas dabayshaa qaadanaysa waxaa kaloo jira oon kusoo gunaanadayaa afgumaysigaasi ama afafka kala ergeysanayo qaarkood waxay sameeyaan raadraac ama meesha ay ka soo qaadeen ama ereyga halkuu asliyan lahaa ayay sheegaan laakiin inta badan caalamka lama sheego inta badanna caalamka lama sheego in afkani uu asalkiisii af soomaali ahaa dictionary-da haddaad baarto afafka caalamiga waxaad arkaysaa ereyo badan oo soomaaliya ku jiro laakiin aanan la sheegayn sababtoo ah adduunyada waxaa ku jira loolan loolanka marka haddaynu innagu qayb ka noqon oon taariikhdeenna baran oon afkeenna baran oo ilaa waxa weeyaan ummad waliba waxa caalamka ku haysta waxa weeyaan waa taariikhdeeda ay xajisatay taariikhda ay xajisatay ayay caalamka kale kula loolamaysaa marka innaga waa in taariikhdeennii aanu raadsan dhaqaale aan maanta taariikhdeennu ku raadin ma haysan laakiin meesha keliya ka raadin karna waxa weeye waa afkeenna oon dib ugu noqonno oo isaga aan baarno waxaan kusoo gunaanadayaa nin saaxiibkay oo liyaad maxamed saalax oo runtii kasoo jeeday deegaanka hadda aan ka hadlay qayb ka mid a gobolka waqooyi bari oo kale ayaa wuxuu ii sheegay in dhibaato badan lagu hayo aathaarti dagaalkaasi ku aasnayd malaayiin khabriyo ama xabaalo oo ku yaala gobollada waqooyi bari iyo sanaag iyo nugaal in lagu hayo xaalufin ay ku hayaan dadyoogaasi kasoo hayaamay gacanka carabta iyo waddanka china iyo meelo badan marka dhallinyaro badan oo waxaa jirta ku howlan iyagana in ay ilaaliyaan aathaartaasi laakiin awood dhaqaale aanan u hayn marka waxaan ku boorinaya dadka soomaaliyeed ee jecel taariikhdooda inay ilaashadaan aathaartooda iyo waxyaabaha qadiimiga ay lahaayeen ilaa waxaan waa wax qaran gobol kasta waxa ku aasan waa wax qaran ummadda soomaaliyeed baa iskale dhallinyaradaasi in la garab galo oo dhaqaale laga bixiyo oo loo sameeyo meelo ay ku kaydiyaan aathaartaasi la doonayo in la faratesto waan ogsoonahay baahiyo badan baa jira laakiin haddana sheega yar ama faaska yar ama aathaarta ama noqoto faas ha noqdo ama maxaas ha noqoto ama lacag ha noqoto qiimaha uu ku fadhiyo oo lagaa siisanayo waxaa ka muhiimsan magaca iyo deegaanka laga helay ayo inta uu jiro sheegan ayaa ka muhiimsan marka dhallinyaradaas dadka soomaaliyeed ee dhegaysanaya waxaan ku boorinayaa inay qof kasta oo soomaali oo arrimahaas ku howlan inay ka caawiyaan sida arrimaha looga hortegi lahaa oo aan loo dhalan rogi lahayn oo wixii dhulkaaga laga helay ee adiga aad lahayd ee aad qarniyo iyo qarniyo adigaad isticmaalaysay inuu nin kala sheegto waxaa qayb ka tahay waxaad ogeydeen 10,000 oo sano mayd aasnaa in laga qaaday gobolladan soomaalilan meel ka mid ah oo masar dib loo geeyey waa maamey dadka waxaa maameyga loo yaqaano oo asliyan masaarida halkay kasoo jeeday ama 10,000 oo sano mayd aasan inta la qaato in meel kale la geeyo waxaad arkaysaa in lagaala dagaalamayo
taariikhdaada iyo sooyaalkaaga. Marka dhalinyarada waxaan ku boorinayaa inay ku yootocaan oo ay ku adkaystaan oo ay xoolahooga iyo arrimahooga meel isugu lowadugdaan ciddii ka caawinaysa ama arrin u haysana. Kulley dee waynu u dhexgeli dadka insha allah. Barnaamijkeenni sooyaal iyo sinji oo aynu idiin qaada dhigay anigoo saxiifa Abrone oo aynu maanta kaga hadlaynay qayb ka mid ah saddexda qodob ayaa aynu ka hadalnay ayaan inta kusoo afmeeraynaa. Barnaamijkan dambe waxaynu kaga hadli doonaa asnaamtii kale faraha badneed oo uu ka mid ahaa wad, oo uu ka mid yahay hobal, oo uu ka mid yahay yamyam, oo uu ka mid yahay giire, oo uu ka mid yahay garre, oo uu ka mid yahay raggaasi faraha badan leh ayaanu kaga hadlaynaa. Waxaa kaloo doonaya inaan idiin sheego oon idin ogeysiinayo inay barnaamijyo soo socda aan kaga hadli doono deegaanka uu qaabiil ku dilay walaalkii haabiil oo ah deegaan soomaaliyeed ayaan ka hadli doonaa qaybtan dambe ee barnaamijkeena. Qaabiil halkuu haabiil ku dilay oo dhulkeenna ah oo ay habboontahay inaan sheegano taariikhda intaa leega guunka annaga aan leenahay. Waxaa kaloon ka hadli doonaa hadduu ilaah yidhaahdo kaydkii ama hantidii nabi suleyman calayhi salaam ee hantida keliya nool ee lmuuqata deegaanka laga helana waa deegaankeena soomaaliya ah. Wax nool oo kaydkii ama wixii ka haray nabi suleyman oo nool dhulkeena laga helaa iyada nafteena waa inaan ku faano. Barnaamijkeena dambaan ku qaadan dhigi doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.